waxa jira xasuuso taariikhda dalka Baal dahab ka galay iyo kuwa qaroobta umada mahadha aan la mahadin ku yeeshay isla markaana uu ka tagay madaxweynaha 9aad ee jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka hoggaaminayay intii u dhaxaysay 8 Febraayo 2017 ilaa laga soo gaaro 15kii May 2022 xilligaas oo ah waqtigii uu ku guuldareystay doorashada dadban wareegii 3aad codadkii ay dhiibteen labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xasuusaha lamay laawaanka ah ee uu ka tagay madaxweynaha Farmaajo waxaa ka mid ah dhiibistii General Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladdiisu ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya ka gungaaridda kiiskii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyay dalka Kenya, kaas oo Soomaaliya guul muhiim ah ka gaartay. Weeraradii dhiig uu ku daatay ee lagu qaaday magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb isla markaana ay ka dhaceen doorashooyinkii ay ku guuleysteen hoggaamiyeyaasha talada haya ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xarigii Muqtar Ruub oo Cali Aba Masuur oo loo adeegsaday ciidanka Itoobiya xilligaasna loo arkay inuu qatar siyaasadeed ku ahaa filla Soomaaliya maadaama uu u tartamayay madaxweynaha Koonfur Galbeed taageerana uu ka haystay dadka deegaanka. Xayiraadii dhibaatada dhaqaale u geysatay Kenya isla markaana ahayd qaadkii loo beecgeyn jiray Soomaaliya oo dowladdiisu ay haakisay sanada ka hor. Hirgelinta barnaamijkii isxilqaan oo lagu dhisay qaar ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan hawlaha dowladda iyo sidoo kale talooyinka halgamayaashii qaranka, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda oo 5 sano ee talada uu hayay madaxweyne Farmaajo si toos ah u qaadanayay mushaaraadkooda. Barnaamijka deyn cafinta oo meel wanaagsan maraya isla markaana Soomaaliya ay rajo ka qabto inuu guuleysto haddii dowladda xilligan ee talada haysa ay waqti iyo sidoo kale maskaxba ku bixiso. La dagaalanka musuqmaasuqa oo guddi gaara loo xilsaaray isla markaana loo maxkamadeeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo, dib u soo celinta maamulka hawada ee muddo laga maamulayay magaalada Nairobi hadda si toos ah looga maamulo magaalada Muqdisho, xakamaynta waqtiga ay dalka ka howlgalayaan ciidamada howlgalka midowga Afrika ee xilligan loogu yeero ATMIS, kuwaas oo waajibaadkooda lagu jaangooyay in uu dhammaado sanadka 2024 isla markaana horseedaya in ciidamada Soomaaliya ay awood yeeshaan oo ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalkooda. Xayiraadii lagu soo rogay Jubbaland iyo arrinta gobolka Gedo oo muddo hor taagnayd hirgelinta doorashada dadban ee xalay ku soo ilaatay magaalada Muqdisho, ilaaqaadka dalka Ilaatariya ay la yeelatay dowladda madaxweyne Farmaajo oo aan loogeyn in madaxweynaha cusub uu sii wadi doono, weeraradii lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku jira madaxweynaha marka la doortay ee Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed, iyo weerarkii lagu qaaday xisbiga wadajir xaruntiisa isla markaana ay ku dhinteen howlwadeenna ka tirsan xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kiiska igraanta Haliil Faarax, dhallinyarada ku maqan waddanka Ilaatariya oo dowladdiisu aanan si rasmi ah ehelada iyo dadka ay ka maqan yihiin aanan si rasmi ah ula wadaagin, arrintaas oo ah qaar ka mid ah xasuusaha sida gaarka ah ay kaga tagtay madaxweyne Farmaajo dowladdii uu hoggaaminayay. Waxaa jira guulo wax ku ool ah isla markaana dowladdiisu ay soo hoysay oo iskugu jira dhinacyada arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu xasuusto go'aankii dowladdiisu ay ka qaadatay khaliijka carabta khilaafkii u dhexeeyay. Dadka qaarkood waxay si gaara madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ugu ammaanaan go'aanno ay tilmaameen in ay horseedeen dib u soo celinta qabka bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisu ay awood u yeelatay inay dalka ka ceyriso qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka oo la ogaaday in ay faragelin ku sameeyeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida cayrintii Nicholas Haysom wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya, Danjire Simon Malunga ku xigeenkii howlgalka midowga Afrika, halka dadka siyaasadiisa dhaliilana ay soo daliishanayaan in dowladda madaxweyne Farmaajo ay waqti badan ku bixisay sidii dib loogu dooran lahaa isla markaana ay hor istaagtay in waqti hore ay dalka doorasho ka dhacdo, iyo inaan wax badan laga qabanin arrimaha ammaanka oo weli habacsanaan badan ay ka jirto. Cabdi Cade Sibe, Muqdisho. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.